marka qaybta dhinaca intaad qabato adoo xaggan haayo aada hadhaysaa saana u rideysaa adoo xaggan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado youtube channelkayga. Kulay saadiga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta yaa qamiiskii waa aragtaan, waxaa idin leeyahay dhammaantiina jimco mubaarak dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Bashka Bashiir. Kulay barnaamijkii waxaa weli inoo wadaa oo aan uga hadlaynay qamiisyada iyo qaabka oo ugu wanaagsan, yacni aan waxyaabaha accessoriga aada ku dari kartid. Kulay jimco wiigii hore wuu baaqday, sababtuu baaqdayna kulay waa iska ogtihiin, howlo mashquul iyo waxyaabaha ku jiray. Laakiin toddobaadkan waxaa idin wadaa inaan idinla wadaago qaabkaad u xiri lahaydeen. Asxaabta ku xiran channelka Bashka Bashiir ayaa waxay soo weydiiyeen, Bashku video hore aan sameeyey ayaa jiro, yacni waxay dhaheen qaabka loo xirto cigaalka iyo xamaamada ay kugu saaran tahay, waxaan rabnaa inaad video noogu soo samaysid. Inkastoo anigaba aan soo waday, horta cigaalkan iyo xamaamadaha qaabab badan ayaa loo saartaa. Mid ugu horeysa, horta maanta keliya waxaan tusi doonaa cigaalka iyo xamaamada. Xamaamadan horesa kulay aydan waa ii sheegay, waa sacuudiyaan qaabka loo saarto. Mid ugu horeysa horta cigaalka kulay geedka cigaal waxaa la kan horta ma aqaan soomaalida waxa loo yaqaano cigaal aa la dhahaa. Xamaamadna xamaamad waay, sunnadana waaba koofiidna waa iska taqaanaa. Marka horta cigaalka markaad saarinaysid moostisaada ani ay igu saaran tahay koofiyadan ayaad u baahan tahay inay marka u horeyso aada wadatid. Markaad ayada wadatay kadib waxaad saaranaysaa xamaamadii. Xamaamadii markaad saaranaysa horta xamaamada maarata xamaamada waxaa la rabaa labada daraf inaad isla sintid xaggan xaggan, labadan inay isla sinaato, yacni xaggan inay ahaato wax siman, yacni aysan kala dheeraan. Mostly marka la feereynayo xaggan laba qeyb ayaa loo feereeyaa, xaggana laga jibiyaa. Kulli hadda adig ma arki kartaan kamerada kama arki kartaan, marka kulli adi saas u sameysa markaad sameynaysid xamaamad, markaad laba qeyb saad ugu dhigto isla sinto, wax yar xaggan uu soo dheeraanaysa xaggan wax yar. Maarata koofiyada sunnada xaggan in laga arka lama rabo, laakiin dhinacyada haddii aad laga arka dhib ma keenayso. Markay saan ay kugu tahay hadda camaamadii saan ay kugu saaranta sama, kadib waxaa sameynaysaa cigaalkii ay soo qaadaysaa, waxaa saaraysaa xaggan cigaalka sidan u saaraysaa. Maarata isla soconaa si fiican u daawo. Markaas saan u saarto cigaalka, kadib xamaamada haddii weli xoogaho aad ay u soo yar dheerta, waxaa sameynaa gadaal intaan ka qabta asoo cigaalka saa u saaro wax yar gadaal saa ugu helo qalas. Yacni inaad sintun baa la doonaya, inay gaabatan lama doonayo koofiidlaak. Hadda markaas saan aan nahay way noo saxan tahay. Markaan marka saan aan dhahay soomaa, saan waa loo saartaa, waa markii aad fadhiso kale amaba badanaa dadka waaweyn ayaa u saarta saan intay dhahaan khalas, saanay ku socdaan cigaalka saan ugu saariya. Laakiin anaga hadda waxaan tusi doonaa marka cigaalka saan yahay qaabku maalinta dhaweyd ay ku soo heleen oo ugu saarnaa. Marka xaggan adoo saan labadooda marka qaybta dhinaca intaad qabato adoo xaggan haayo aada hadhaysaa saana u rideysaa adoo xaggan haayo maaragta waa kan wax yar, yacni intaa saa u qabato wax yar koofiidana wax yaris xagga in laga arka loo baahayn. Kadib markaas saan dhahdo midan kale ayadana isla sidii ayadoo intaa saa u qabato ay waxa oranaysa ayadana sidan. Markaas saan dhahdo kadib xaal midan waxaa u soo celinaysaa xaggan, xaggana usoo ridaysaa maarata. Yacni markaad samayso wixii sixitaan iyo kulli anada, maadaama aan hor taagneyn muraayad aan kaamerada un idinka tusaayo, markaad muraayadda hor taagan tahay ay aada u wanaagsan marata. Halkaas hay asalaamu calaykum shakhbaarak culuumak. Yacni hadda waxaa toos waa karaa markii hore hadda isku mid maasama. Marka cimaamada sidaan u rideysaa mos, sidoo kale maarata xagganna waxaa loogu talgalay qalinka. Sidoo kale mararka qaar waxay sameeyaan haddii oo yacni meeshan wax ay jirto ama dabeel cimaamada xagganna waa la gelin karaa maarata xaggan. Laakiin ma u baahnid sanadaa dhahdo waa okay.
هذا سوق روح معه حوا ما أخانه ويحكوا جير كل أي كاميرا دم بهرفة ليها مركات مراعيد أتسحني سعيد أدو أنا سنت هاي أتحب أن سمين كاتا كل لكن وقور حاجة أنا وجي ذابا يا السلام عليكم كورنبا و وصومال عرب وصومال عرب مرك الله ومرك بشكل أقوى يا مرك أصحابته مرك واقع صورت ما أنت محج على استي إن إذن لا بد أقو قاب كل واحد تو أمامد يعقلك قابك أسرين كرتيد كل واقع صح ما شاء الله سما قذري قذري عادي واقع صح جمعة مرك ما أنت جمعة وحافي عن إن إسكال استيد قميص كي عقلك مرك إسكبر كل واحد كم فعايا مرك كل ما أنت فيديو جينا جمعها وكاسا وحان إذن ليه دمانتين جمعة مبارك أم بعدينو حبيب كين محمد صلي صلى الله عليه وسلم مركو حيدن ليه ديات فيديو عن كي شيء حيلوي إن الله يجريسيد كومنتي كفكر كأجن وانو مهم كل برنامج كنا قميص هذا كل every week جمعة كاستا يسمعنا كل هدي أديك أنا وحي أسلاها وديري أو بعند عمينا الصوب عندكم مركا كومنتي كنقولوا بذاك وحيدن ليه حي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته peace and love نودعك شكرا.